soo dhawaada warka habeenimo macalin sidamidi iyo fadlanadii aan ugu cusubtahay subscribe saar gumbeelka furowdaa wararkii ugu dambeeyey waa habeen talaada arbacan ay soo galayso qodobba xasaasi ayaa inoo soo socdo qorshaha doorashooyinka ee madaxweyne farmaajo iyo xaliima yarey ma u shaqayn doonaa mise waa u fashilmi doonaa si kastaba haddee madaxweyne farmaajo oo diyaarshaday qaabkii ugu soo laaban lahaa dalka ama kursiga isla markaasina qorshe halis aad degay xogo qarsoon oo soo gaaray calan sida meediya ayaa sheegaya in kooxda ololaha doorashada madaxweyne farmaajo ay miiska saareen siyaasad cusub oo la rabo in lagu maareeyo nidaamka doorashada ee dalka 2020-2021 isla markaana la xaqiijiyo doorasho saamixi karta soo noqoshada madaxweyne farmaajo isla markaasina si fudud oo kursiga ugu soo laabto sida calan sida meedia ay ogaatay waxaa dhowaan isbeddel lagu samayn rabaa agaasimaha guud ee nisa fahad yaasiin waxaana booskiisa lagu bedeli doonaa cabdulaahi kulane jiisma reexaan wiilka uu adeerka u yahay madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka soomaaliya wuxuu magacaabi rabaa shaqsi magaciisa la yidhaahdo mukhtaar qoraanse waxaana loo magacaabi rabaa agaasimaha guud ee hay-adda diiwaangelinta ID-ga qaranka taasi oo doorashada lagu gali rabo isla markaasina taasi ayaa ah midda keliya oo ku duuli rabo madaxweyne farmaajo isla markaasina ninkaasi loo magacaabi rabaa sida ay calan sida meediya ogaatay magacaabista labadan shaqsi ayaa asal dhig u ah qorshaha lagu doonayo in loogu shaqeeyo siyaasadda la doonayo in mar kale madaxweyne farmaajo uu talada dalka kusoo laabto isla markaasina 2020-ka oo kursiga ku guuleysto mukhtaar qoranse oo horey baxsad uga ahaa hay-adda nisa maadaama uu lunsaday sida la sheegay lacag gaarayso 1.3 milyan oo dollarka maraykanka isla markaasina dalka isaga tagay isagoo xilwareejin aan sameynin lama oga sida suurtagal ay u tahay mas-uul looga bartay wax isdabamarin in lagu aamini karo xilka agaasimaha guud ee bixinta ID-ga qaranka isla markaasina doorashada lagu aadi doono cabdulaahi kulan la jiisma reexaan wiilka uu adeerka u yahay madaxweyne farmaajo oo marar badan warbaahinta gudaha iyo dibadda ay dabisay in uu xiriir wada shaqayn ah kala dhexeeyo amiirka guud ee ururka al-shabaab abuu cubayda qaybna ka ahaa qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo laga fuliyey soomaaliya uu lahaa maskaxdii ka dambaysay sida warbaahinada qaar ay hore u sheegeen haddaba waxaa la yaab leh sida ay suurtagal ku tahay in shaqsiga noocaasi ahi loo magacaabo agaasimaha guud ee hay-adda nisa shaqsi halis ku ah amniga qaranka iyo midka siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka soomaaliya calan sida meediya oo heshay macluumaadka ku saabsan howlaha ugu horeeya ee ay qaban doonaan labadaasi mas-uul ayaa ah in ay diiwaan geliyaan 2-3 milyan oo muwaadin soomaaliyeed kuwaasoo isugu jira kuwa ku barakacay gudaha soomaaliya iyo qoysas danyar ahi oo ku nool nolosha faqriga ah si ay uga qayb qaataan doorashada uu madaxweyne farmaajo raba inuu kusoo noqdo xilka mar kale xaliimi yarey guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ayaa la filayaa in ay 27-da bishan aynu ku jirnay ku dhawaaqdo sida ay doorashada u dhacayso iyo goorta la qaban karo iyadoo shaacin doonta doorashada qof iyo cod ahay ay dhici doonta xaliimi yarey ayaa muddo xileedkeeda ku dheg yahay bisha juun ee 2020-ka waana sababta ay u shaacin doonto in ay doorasho dhacayso wakhtigeeda waayo haddii aanay taasi sameyn oo aanay doorasho dhicin waxay xaliimo og tahay in aanay saaxadda siyaasadda dalka aanay dib ugu soo noqon doonin isla markaasina halkaasi magaceedu kulmi doono lama oga go'aanka ay qaadan doonaan siyaasiyiinta mucaaradka haddii doorasho aan lagala tala kalin ay saamilayda siyaasadeed sida ay calan sida meediya marar badan idi soo dabisay in ay suurtagal tahay haddii ay dhici weydo doorasho xor iyo xalaal ahi ay suurtagal tahay in dalka uu galo xaalad fowdo ah isla markaasina dagaal sokeeyo dib ugu laabto maadaama siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo saamilayda siyaasadeed aan waxba lala wadaagin taasi ay halkaasi ka imaan karta qaralaase maadaama ay horey ugu digeen mucaaradka ugu waaweyn sidoo kale maamul goboleedyada ay sheegeen haddii hal maalin lagu darsado inaan meeshaasi raalli laga ahayn si kastaba ha ahaatee sheekh shariif sheekh axmed ayaa ku dhaartay xasan sheekh maxamuud in doorashada ay wakhtigeeda dhacayso haddii ay dhici waysana uu mas-uul ka yahay wixii dhacaa taas ayaa meesha ka saaraysa in madaxweyne farmaajo oo wakhti ku darsado haddii kale waxaa dhacaysa sida la sheegaybo qalalaase siyaasadeed dhinaca kale gobolka meeru ee dalkaasi kenya oo fakri galay kadib markii la joojiyey qaadkii soomaali la keenay jira aadna ugu xumaaday gobolka meeru ee dalkaasi kenya oo qaadka laga soo dhoofin jiray soomaaliya ayaa fakri xooggan lugaha la galay tan iyo markii ay dowladda federaalka ay joojisay qaadkii soomaaliya uga imaan jiray dhinaca dalka ee dalkaasi kenya ganacsatada khaadka iyo beeralayda meeru oo dhigaya dibadbaxyo ballaaran ayaa waxa ay ugu soo horjeesteen xayiraadda saaran khaadka ay soomaaliya u soo dhoofin jireen oo la joojiyey tan iyo markii uu dilaacay cudurka caabuqa 19 oo fara ba'an ku haya adduunka intiisa kale sidoo kale dalkaasi kenya sidoo kale ganacsatada ayaa ka dalbatay dowladda kenya inay wax ka qabato arrintaasi iyagoona sheegay in khaadka la'aantiisa magaaladoodu
ay ku noolaan doonto fakhri xun, isla markaasina dhibaato ay soo wajahday. Qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sidoo kale tilmaamay inuu istaagay ganacsigii khaadka ee xaafadaha Isli oo ay Soomaalida ay ku badan tahay kadib markii lagu soo rogay bandi uu saameeyey isku socodkii xaafadaasi. Ugu dambeyntii, isbahaysiga ganacsatada daroogada, beeralayda, ururada ganacsatada iyo kooxaha diimaha ee waddanka Kenya ayaa waxa ay u ololeynayaan inay ku guuleystaan dhoofinta alaabada ay ka mid yihiin qaadka ee loo soo gudbiyo dalkaasi Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa lacag fara badan waxa uu ka soo galaa qaadka oo ay u soo dhoofiso dalka Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho soo degi jiray maalin walba diyaarado sida qaad fara badan oo laga keenay dalkaasi Kenya, isla markaasina kharashaad aad u fara badan lagu celiyo maadaama dhaqaalaha Kenya oo inta badan halkaasi ku xirnaay, isla markaasina gobolkani Meru ugu daran yahay imanka ay soo wajahday dhaqaale aad u xun. Taarikh xoogan oo ka dhashay dagaal xoogan oo u dhexeeya Puntland iyo Galmudug ayaa waxa uu ka dhacay tuulo kaalkacyo u dhow, isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya. Warar dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal geystay khasaare, dhimasho iyo dhaawac ah oo 2 milyan beeleed oo maanta ku dhex maray deegaanka lagu magacaabo Taaroge oo ku yaala duleedka waqooyiga ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isla markaasina khasaare xooggan oo halkaasi ay ka dhashay. 2 milyan beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa warar kala duwan kasoo baxaya sida uu ku bilowday dagaalkaasi, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in maleeshiyaadka kasoo jeeda dhinaca Galmudug ay weerar ka qaadeen, isla markaasina kuwii kalena ay halkaas iska difaaceen. Khasaaste isku adeegsanayeen labadaasi maleeshiya ayaa inta badan laga maqlayay deegaanada halkaasi u dhow, si kastaba ha ahaatee waxba iskuma raymanin dagaalkaasi. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkii dhex maray 2 milyan beeleed ay ku geeriyoodeen 2 ruux, halka 5 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaantood ka kala tirsanaa dhinacyadii dagaalamaya, waxaana dagaalkani muddo laga joogo 2 toddobaad uu ka dhacay deegaankaasi. Walow wararkii ugu dambeeyay idaacadaha magaalada Muqdisho ay sheegayaan in halkaasi dhimashadii ay gaartay 5 ruux. Dhinaca kale, maamulka Puntland iyo Galmudug oo weli wax war ah kama soo saarin dagaalkaasi 2 milyan beeleed ee ku dhex maray deegaanada Taaroge ee duleedka magaalada Gaalkacyo, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in xaaladdu iminka aad degan tahay. Walow wararkii ugu dambeeyay ay sheegeen in ay ku baxeen xildhibaano iyo sanatara ka tirsan baarlamaanka iyo aqalka sare ee federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa Gaalkacyo, isla markaasina ku baxay si ay dagaalkaas u qaboojiyaan. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkaasi ayaa iminka la qaboojiyay, isla markaasina xalkii ugu dambeeyay ayaa laga doonayaa. Haddii aan xal laga gaarin, waxaa macquul ah in halkaasi dagaalku ku soo laalaabto maadaama dad walaalo ay halkaasi ay degan yihiin. Dhinaca kale, guddiga ka hortaga caabuqa 19 oo shir xasaasi ah ka yeeshay dabaaldega maalinta ciidda soo socota ee nagu fooda leh, shirka joogtada ah ee guddiga xakamaynta cudurka faafa ee caabuqa 19 oo habeen walba la qabto, ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku aadan munaasabadda ciidulfidriga ee maalmaha soo socda fooda nagu soo hayso, isla markaasina ay tahay maalinta ciidda adduunka oo idin laga dabaaldego gaar ahaan muslimiinta. Shirka oo ahaa mid muuqaalka tooska ee video conference ayaa waxaa guddoomiye ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada caafimaadka, arrimaha diinta, talabixiyaha caabuqa 19 Dr. Maxamed Maxamuud Cali Fujiye iyo xubno kale oo muhiima, isla markaasina lagu falanqeeyay sidii laga yeeli lahaa boqolaalka kun ee isugu soo baxaya maalinta ciidda ee ugu badan tahay magaalada Muqdisho. Intii uu socday shirkani ayaa waxaa diiradda lagu saaray sida ay dadka ugu damaashaadi karaan maalmaha ciidda, goobaha la isugu tago, kuwa lagu ooga salaada ciidda iyada oo la qaadayo tallaabooyinka caafimaadka ee looga hortaga caabuqa 19, isla markaasina macquul ay tahay qof walba inaa halkaasi uu taxadir ahaan u tago. Sidoo kale, xubnaha ka qaybgalay shirka ayaa falanqeeyay qorshaha lasoo bandhigay si ay bulshada ugu dabaaldego munaasabadda ciidulfidriga, isla markaasina iyadoo laga taxadirayo cudurka caabuqa 19. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa guddoomiye ka ahaa shirka guddiga qaran ee xakamaynta caabuqa 19 oo xalay lagu soo bandhigay qorshe ay bulshadu maalmaha ciidda ugu damaashaadi karaan farxadda, iyada oo la joogteynayo tallaabooyinka lagu xakameynayo faafidda caabuqa 19 sida kala fogaanshaha iyo dhammaan talooyinka caafimaadka ee qaybta ka ah ka hortaga safmareynka caabuqa 19, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay guddiga qaran ee xakamaynta cudurka halista badan ee caabuqa 19 oo adduunka dhibaato ku haya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waddo qorshayaal guud oo lagula dagaalamaya xanuunka oo haatan fara ba-an ku haya Soomaaliya, kaasoo asalkiisa soo bilowday dalkaasi Shiinaha, iminkana Mareykanka, oo si weyn u baabi'iyay dukum daakum ka dhigay. Si kastaba ha ahaatee, dadka ciidda isugu soo baxaya ee goobaha lagu cibaadaysta iyo meelaha lagu damaashaadaya imaanaya waa inay tallaabooyinka caafimaadka ay qaataan
kala fogaanshaha isla markaasina gacanaha ay gashtaan golofka isla markaasina afka ay dadaan maadaama sawaxanku uu badan yahay isla markaasina dadkii aad u fara badan yihiin caruur iyo ciroolo iyo haweenba ay soo baxayaan